munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ku qalinjabinayay ardaydan oo wax ka bartay muasasada amal oo ka mid ah maasuusooyinka ku yaala dalka soomaaliya kuwooda ugu tayada wanaagsan waxay ardaydan ka kala qalin bedesheen qaybaha kala duwan ee muasasada amal oo kala ah qaybaha qur-aanka farbarka dugsiga hoose iyo qaybta xanaanada waxaa ka qayb galay munaasabadan culimmadiin soomaaliyeed waalidiinta ardayda ka qalin bedelanaysa muasasada amal maamulkii macalimiinta muasasadan iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay xafladaasi waxaa ugu wareyntay halkaasi ka hadlay qaar ka mida waalidiinta caruurtooda ay ka qalinjabisay muasasadan waxayna halkaasi ay uga mahad celiyeen macalimiinta iyo maamulka muasasada amal waxaan inta uga hambalyaynayaa muasasada amal waxaa ii dhigta saddex caruur ah oonaan ayeeya u ahay maalinkii amal la furay ayaan waxaan u geynay ciyaal heesmo u baahan ciyaal heesmo u baahan oo in la haayo u baahan maantana waxay ka mid yihiin ardada ka qalinjabinaysa qur-aanka kuwa ka qalinjabinaya dugsiga hoose ayay ka mid yihiin taasina waxay ku tusinaysaa dadaalka iyo juhdiga ay bixisay amal sheekh bashiir axmed salaad iyo sheekh cabdixay oo ka mid a culimmada soomaaliyeed ayaa goobtaasi ka hadlay waxayna muasasadan ku ammaaneen siday ugu dadaashay inay soo saarto caruur waxbaratay waxaan u tahnadeynaynaa oo bogaadinaynaa shaqadan fiican oo qabsoontay oo muasasada amal macalimiinteeda ee maamulkeeda iyo ardadaba iyo waalidiintaba aan ugu hambalyaynayno oo aan leenahay allaha ka dhigo camal saalix oo maqbuul ah allaha ka dhigo tarbiya saalixa oo miraheeda loo ayo adduuniya aakhiraba wax kaloo ka furan ma jiro in farxadda lala wadaago oo la hambalyeeyo ma ogiye marka waxaan leenahay muasasada amal qaybaheeda kala duwan ardayda yaryarka ee quruxda badan ee lasoo barbaariyey eed arkayseen axaadiista iyo ducada iyo siirada iyo aadaabta sida ay isu idaarsanaayeen in la yidhaahdo hambalyo marka maanta waa maalin farxadeed maadaama ilmaha yari caalamulatfaal la yidhaahdo oo firfircoonida iyo ciyaarta iyo ay shaqadooda ka mid tahay waalidiinta iyo macalimiinta iyo martida ka soo qaybgasha xafladdan yacni waa inay ku raaxaystaan qayladooda iyo nashaadkooda iyo firfircoonidooda sidoo kale waxaa goobtaasi si wadajir uga hadlay mid ka mid a mas-uuliyiinta ururka jaamacadaha soomaaliyeed iyo sidoo kale sacdiye maxamed oo ka mid a agaasimayaasha wasaaradda haweenka iyo xuquuqulinsaanka dowladda kana mid a waalidiinta caruurtooda ay dhigtaan muasasada amal waxaan leeyahay waxaan farxad weyn inoo ah in aan idinkala soo qayb galno farxadda iyo reynreyntan madaarisa amal ay maanta ku naaloonayaan dhammaan ardayda qaybaha kala duwan ee ka qalinjabinaysa waalidiintooda iyo walaalahoodaba ee waxaan leenahay farxaddaan idinla qaybsanaynaa waan idin hambalyaynaynaa halkan waxaan ka garan karnaa gabar waxbaratay in ay tahay qaran waxbartay saaad ogtihiin amal waa gabdho soomaaliyeed oo u istaagay in ay markaasi tarbiyada waxbarashada iyo barbaarinta ubadka soomaaliyeed u istaagay marka saas daraaddeed gabdhihii waxbartay waa gabdho waxbartay oo dalka wax ku bartay oo aqoontooduna ay tahay heerarka sarsare maasha allah waan bogaadinayaa anigu waxaan ka mid ahay waalidiinta ay ubadkooda u dhigato madrasada maxaan ku dhahaa amal tacliimiga ah ugu dambeyntii waxaa goobtaasi ka hadashay safiya cabdixafiid oo ah maamulaha muasasada amal waxayna ka warbixisay ujeedooyinka muasasada amal amal ama muasasada amal waxaa la aasaasay toddobadii bishii toddobaad 2015 ujeedka loo aasaasay waxay ahayd in waxaa aasaasay oo gabdho soomaaliyeed oo horumar ka shaqeynaya horumarka waxbarashada amal marka waxay leedahay qaybo kala duwan sida qayb xadaana ah sida boorku ku qoran iyo qayb oo farbar arday laga farbaranayo iyo arday dugsi hoose dhexe intaba way leedahay waxayna ujeedka aan u aasaasnana ay ahayd inaan helno arday tayaysan oo waxbarashada ka tayaysan besanal runtii kuleh waxbarashada amal
waxay ku bilaawday qaybta oo xadaanada si loo helo arday basic ka dhisan oo dhameystiran dhinac kasta oo aalay xagga waxbarashada hadii uu aalahay adabta iyo akhlaaqda hadii uu aalahay fikirka iyo maskaxda kadib sanadkii koowaad waxaan ku guuleysanay in aan soo saarno arday dhisan oo saddex qayb oo kala duwan xanaanada KG1 iyo KG2 iyo KG3 kadib iskuulka wuxuu ku sii tilaabsaday xanaanadii jeedkeedii ama muassasadii tilaabadeedii labaad oo ahayd iskuul inay sameyso maadaama ardaydii iyaga ay xoog badan geliyeen ay khibrad badan ay siiyeen iyo aqoon fiican kadib iskuul ay ka sameysmay ardaydii iskuulka sameysay hadda waxay marayaan ilaa dugsi dhexe sidaa u jeediin dugsiga dhexe ee ka qalinay 8ka galaad 8 ay marayaan balilaa alxamdu qaybta dhexana waxay leedahay xanaanu qayb kale oo quraan ah quraankaasi ta iyadana sidaa u jeedna arday ka qalin jibsay oo beeskoodii maxaan dhigay la soo dhisay iskuul gacanta ka qabtay akhris qoraal u sameeyay nasteexa Abdulqaadir Xasan raadiyaha TV ga dalsan Muqdisho si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo buttonka Pay ku aadi kamerada QR ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali MBIN kaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.